بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن او ونغسنا خيرتنا دا وانا سيد الهانتين بدا وديال ميل البو دنيا كجوكتان كسو دوادا برامج كوياها دنيا اي جوبلان تي في وبرامج تدباد لا تدباد والبنا مر اد كداوتان تي في دول غبلاد كسوماليد اي جوبلان دا وديال تدباد كان برامج كو خن كسو قادان دورنا برامج تلفزيون كا الجزيره او كدياريي افغان بيغي دحي سوبي اي دلك تركي كدعي سنهدكي 2016 برامج كنت تسعد واحد كي بوغان دونتان افغان بيغاسي هلكو كسو بلاوداي iy qaabkii uu dhicisay aan raahde sababihii keenay inuu afgan bigaasi fashilmo ayaa daawadeyaal barnaamijka kaga bogan doontaan inta uu socdo mar kale daawadeyaal ku soo dhawaada barnaamijka waayaha dunida ee Jubaland TV xukunkii ayaa gacanta u galay ciidamada waxaan shacabkeena ugu baaqayaa inay isu soo baxaan labiyo toban saacadood gudahood ilaahay mahadi wax walba waxay noqdeen kuwa gacanta ku jira buundada bisfor ee gudaha istanbul ama buundada shuhadada sida ay hadda noqotay mid lagu magacaabo waxay saacadu ahayd mid u sii dhawaanaysa 10ka galabnimo ee maalintii jimcaha taariikhdu markay ahayd 15kii bisha 7aad sanadkii 2016kii halkan iyo buundada waxa uu caalamku ogaaday in isku day afganbi uu ka socdo gudaha turkiga afganbi qaatay 12 saacadood waxaan isku dayaynaa inaan idin soo gudbino sheekadiisa bilowgii ilaa dhamaadkiisa bilowgii hore warbixin soo gaaraysa sirdoonka turkiga oo ku saabsan dhaqdhaqaaq ay sameynayaan qayb ka mid ah ciidamada dalka gaar ahaan saldhigga Kinjilaar ee hawada ka u dhow Ankara si toosa waxaa qadka taleefanka loogu sheegay madaxa labaad General Yashar Golar waxaa soo gaaray goobta madaxa sirdoonka turkiga Hakan Fidan si uu la wadaago madaxda macluumaadka u hayo ilaa kulankoodu gaaray ku dhawaad nus saac kadib markii uu Fidan soo baxay waxa uu ka qayb galay kulan kale oo uu qabtay General Khulusi Akar iyo taliyaha labaad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka waxuuna socday kulanku ku dhawaad nus saac waxaana ka soo baxay go'aanadan soo socda diyaaradaha ayaa laga mamnuucay inay ka baxaan dhammaan saldhigyada hawada ee dalka oo idil ilaa ogeysiis dambe waxaa la mamnuucay bixinta gawaarida ciidamada gaar ahaan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee ku jira saldhigyadooda ilaa ogeysiis dambe waxaa waajiba tallaabooyinkan in la qaado si loo fuliyo go'aanadaas waxa ay ula dhaqmeen arrinka sidii in nidaamka ciidanku u shaqeeyo boqolkiiba boqol waa mamnuuc in la soo saaro taangiyada waa mamnuuc in diyaaradaha la kiciyo halka midka aasaasay afganbigu uu yahay hal qof oo arrinka bannaanka ka ah siduu ugu hoggaansamaya laakiin waxay u muuqataa in macluumaadku uu ahaa isku day yar oo keliya ka oo macquul ah tahay in laga takhaluso si fudud isla xilligaas ma jirin cid garanaysa culayska dhaqdhaqaaqaas ma dhaqdhaqaaq hal meel ahba mise labo meel mid ku eg mise waa madax adeeg gudaha ciidanka mise waa afganbi dhammaystiran waxaa cad in qorshaheedu uu ku dhammaan doono sir weyn halkan ayaa ah su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo maxaa loogu sheegi waayey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarahaba macluumaadkan waxaa laga yaabaa in sirdoonka iyo saraakiishuba aysan filaynin in ay awood leeyihiin afganbiyeyaashu oo ay tahay oo keliya qaar ka mid ah madax adag waxaayna ka baqeen in ay u sheegaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba maxaa yeelay su'aasha ku soo laabanay ayaa ah ma awoodi weydeen inaad ogaataan arrinka ilaa daqiiqadii ugu dambeysay mooye waxaana laga yaabaa inay isdhaheen in middaasi ay saameyni jagadooda waxayna door bideen inay xaliyaan arrinka iyadoo ka fog madaxweynaha dhammaantood waxay isku dayayaan inay akhriyaan waxa socday ka hor isku dayga afganbiga
midka oo la sheegay 4 saac ama 9ka ama 10kii waxa la ogaaday inuu dhici doono afgambiga haba dheeraade loomana sheegin madaxweynaha waana qalad xilligaasi qof walba wuxuu u dhaqaaqay waxa uu qaban karo iyagoo raacaya warbixinada soo gaaray kadib markii ay ogaadeen afgambiyaasha in sirtoonku ogaaday arrinka waxaa hor yaalay kala doorashada laba arrin in ay laabtaan iyo inay horey u socdaan waxaana shaki ku jirin in iyagu aysan laaban maxaa yeelay waxay ogaadeen in arrinkoodu uu fashilmi macluumaadka soo gaaray sirdoonka iyo isku xirnaanta saraakiisha waxay ku qasabtay afgambiyaasha inay soo hormariyaan arrinka afgambiga ka hor 6 saacadood wuxuu qorshuhu ahaa in afgambigu bilowdo 3 subaxnimo haa sirdoonka ayaa xaqiijiyey waxayna isku dayeen inay hor istaagaan xilli hore laakiin markay u istaageen waxay sabab muhiima u ahayd inuu fashilmo isku dayga afgambiga xilligaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Rajab Tayyib Erdogan waxa uu qoyskiisa la qaadanayay fasaxiisa sanadlaha gudaha hoteelka Grand Yazid ee ku yaala magaalo xeebeedka Marmaris galbeedka Turkiga intii u dhaxaysay saacaddii 9:19 waxaan ahayn kuwa u fadhiya kulanka qoyska waxaa xilligaas soo wacay xaaska madaxweynaha walaalkeed waxa uuna kala hadlay dhaqdhaqaaq ay ka sameynayaan ciidamada deegaanka Beylaf Brief oo hoos yimaada Istanbul iyagoo ula dhaqmaya shacabka iyo booliskaba qaab aan fiicnayn kaasna waxa uu ahaa taleefankii ugu horreeyey noomana caddaynin xaqiiqda waxa socda laakiin markii ay iska soo daba dhaceen taleefanadu markii ay saacaddu ahayd ku dhawaad 9:30 waxaan ogaanay in arrin daran ay dhacayso waxaan aniga iyo madaxweynuhu u istaagnay qolka kale waxaana bilownay inaan raadino sidaan ula hadli lahayn silsiladaas waxay ku soo xoomeen afgambiyaasha qolka jeneraal Akar kadib markay ka soo gudbeen ilaaladiisii ku sugnayd xarunta xitaa iyagu waxay dileen mid ka mid ah ilaalada taliyaha ciidanka badda waxaas oo dhanna waxaa fududeeyey waa ninka u dhow jeneraal Akar xogayihiisa gaashaan la dhexe Leifan Turkan wuxuu u soo galay isaga oo ay la socdaan qaar ka mid ah taliyayaashii afgambiga iyo ciidamadooda waxay madaxa uga qabteen hubkooda waxayna ku dhaheen annagu waxaan la wareegnay xukunka waa inaad nala shaqaysaa oo aad jeedisaa bayaanka ugu horreeya wuxuu ugu jawaabay Akar maxaad leedihiin idinku joojiya howlgalkan idinku waxaad galaysaan dembi waxaadna bixin doontaan qiimo culus toorkaas ayaa wejiga ka saaray hubkiisii wuxuuna ku yiri ha dhaqdhaqaaqin haddii kale xabad ayaan kugu dhufanayaa wuxuu ugu jawaabay Akar haddii aad doonto igu dhufo xabadda samee kadib waxaa soo dhaqaaqay mid ka mid ah jeneraalada oo lagu magacaabo Xaqaan Ifriin wuxuuna ku yiri taliyaha sidee u aragtaa haddii aad kala hadashay taleefankayga hogaamiyaheenna Fatxullaa Guleyn isaga ayaa ku qancin doona waana uu diiday Akar dabcan mudan askari ma waxaa jira ogeysiis ah in halkan bam lagu xiray ciidanka ayaa la wareegay xukunka mana aha mid kaftana ma dhabba haa mid walba wuxuu aadayaa gurigiisa maxaa yeelay iyagu waxay og yihiin in awooddoodu ku kooban tahay ciidamada cagsi ahaan tirada jeneraalada afgambiyaasha kuwaas oo ahaa 40% jeneraalada ciidanka waxa ay doorteen inay ka soo muuqdaan bilowgii buundada Bisfor ee bartamaha Istanbul iyadoo ujeeddadu ay ahayd soo saarista dhacdadii ugu weyneyd taa oo saameyn leh inta ugu yar awooddooda suurtagalka ah ogeysiis saacaddan laga bilaabo ciidamada qalabku sida waxay la wareegeen xukunka dhammaantiin halkan ayaad istaagaysaan waxaadna ku degi doontaan wiishka idinkoo laba laba ama 3 ah
kadibna waan idin fasixi doonaa hadii midkiin uu isku dayo inuu sameeyo iska caabin ama amardiido xabad ayaan ku dhufanayaa madaxweynuhu wuxuu iska dhigay taleefanka kadib markuu dhammaystay qaar ka mid ah taleefanadii muhiimka ahaa gudaha ayuu galay wuuna weyse qaatay dharka ayuuna iska bedelay kadibna waxa uu tukaday laba ragcadood oo salaadda safarka ah waxa uuna yidhi bismillah taasna waxay ahayd middii ugu horreysay ka hor inta aanan qorshayn qaabkaan u bixi lahayn iyo qaadashada go'aamada muhiimka ah waxaan arkay qofka ahaa hogaamiyaha kooxda taangiyada qaa'ida majmuucati dabaabaat taasoo u timid inay la wareegto xarunta amniga istanbul waana mid aad aan u garnay isagu ma ahan askari waxaana loogu yeeraa mid xad wuxuuna maamulo ka ahaa mid ka mid ah qaybaha xarunta amniga ka hor inta uusan ka fariisan iyo ku biiristiisa jamaacada golin wuxuu noo sheegay intaa kadib inuu la wareegi doono madaxtinimada xarunta amniga haddii uu guulaysto afgembiga muhiimaddu waa inuu yaabay kadib markuu arkay taasna waxay noo sababtay xoogaa waqti ah markaas waa tiradan ahayd mid aad yar waxaana hor istaajinay gawaaridani taangiyada hortooda ka hor inta aysan soo buuxsamin dadka caraysan ee nagu soo biiray saldhigga labaad ee hawada ee ku yaalla izmiir waxaa ka soconaya diyaar garow dhammaystiran waxaa soo gaaraya helikobter ka timid istanbul oo ku wajahan halkaas taasoy saaran yihiin 20 ka mid a ciidamada gaarka badda ee loo yaqaano ciidanka saad waxaa weheliya iyaga isla tiradaas in ku dhow oo ka tirsan ciidamada gaarka ee ka tirsan isla saldhiggaas kuwaasoo loo yaqaano ciidanka maag ee gaarka u ah badbaadinta ciidamada iyo diyaaradaha xilliga dagaalka si ay uga ilaaliyaan dhabarjabinta cadow sida loo yaqaano ciidanka waxaa xilliga laga dalbaday inay u diyaar garoobaan fulinta howlgalka dhan ah mid ka mid a hogaamiyaasha argagixisada waxa uu bilaabay mid ka mid a taliyaasha ciidanka saad ee ka yimid istanbul inay soo gudbiyaan macluumaad ku saabsan booska howlgalka qaab sawir ahaan halkaas oo laga helayo hogaamiyaha argagixisada sida aynu ku dhaheen laakiin xoogaa kadib waxaa laynaga soo wacay taleefoon waxaa laynoo sheegay in booskii la bedelay booska cusubna uu yahay hoteel ka kooban qaybo kala duwan waxa uu yidhi waa in aad ka baartaan dhammaantiis mana lahayn halkaas wax sawir ah oo tilmaamayay booska cusub ku soo laabashadiisii waddada inta u dhexaysay istanbul iyo caasimadda ankara waxa uu bilaabay ra-iisul wasaare bin cali yildirim inuu qadka taleefanka uga sheego warbaahinta in waxa socda uu yahay mucaarad yar oo ku dhex jira ciidanka gudihiisa waana lala xisaabtami doonaa waxayna bixin doonaan qiimo weyn oo u dhigma ficilkoodan waxa uu u bareeray mudane bin cali yildirim isku day dhaba oo ah deldelid ama dil intii uu ku soo jiray waddada ankara kadib markii ay ciidamada dhaa ku rideen rasaas gaarigiisa wuxuuna darawalkii miciin biday xirfaddiisa taa oo ah inuu cararo waxa uu galay waddo ay joogaan kooxo aan weli loo sheegin isaga waxa uu ku sugnaa xaaladdaas howlgalladiina halkaa ayay ka sii socdeen ku dhowaad 2 saacadood gudaha waddada waddanka waxaa ahaa taangigii ugu horreeyey ee ay dadka qabtaan habeenkaas si dhaqso ah waxaan sawiradaasi ku faafinay baraha bulshada si aan kor ugu qaadno dhiirigelinta dadka waxaan ka hor istaagnay inay u dhaqaaqaan xagga laga maamulo amniga 100 mitr oo keliya dhismaha maamulka amniga qabla 100 mitr faqat min mabna almudiriya mid ka mid a mas-uuliyiintii hoteelka ayaa waxa uu u yimid madaxweynaha si uu ugu sheego in hoteelka uu leeyahay doonyaha dheereeya jasiiradaha gariigana ay u dhow yihiin xeebta macquulna ay tahay in lagu gaaro jasiiradaha si fudud inta uusan dhicin wax dhiba waxa uu madaxweynuhu u eegay ninkii si cara leh waxa uuna ku yidhi maxaad leedahay ninyahow ninkii ayaa aad u xishooday wuuna ka cudur daartay soo jeedintaas
gudaha Istanbul waxay muujinayaan kaamirooyinka qarsoon in afgambiyaashu ay soo weerareen xaflad aroos oo uu ka soo qayb galiyay taliyaha ciidanka hawada General Abdul Onal. Halkan ayay ka afduubanayaan, waxayna u kaxeynayaan saldhigga Kinjilaar ee Ankara. Kadib waxaa lagu qaadayaa taliyaha ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidanka hawada helikopter ka qaadayso halkan ilaa saldhigga Kinjilaar. Sidoo kale, halkan dhabarkayga waxaa ku yaala saldhigga Kinjilaar ama saldhigga afraad ee hawada. Nooma suuragelin inaan intaan in ka badan u dhowaano saldhiggan la sheegay inuu ahaa qolkii howlgalka afgambiyaasha. Halkan ayay ka soo maleegeen afgambigii fashilmay, halkan ayayna ku xireen madaxda iyo inta ugu waaweyn ciidanka, kuwaas oo diiday inay kala qayb qaataan afgambiga. Waxay ku lahaayeen nidaam xoog leh gudaha saldhiggaasi oo kala duwan. Sidoo kale, iyadu waa meel u dhow caasimadda Ankara, laakiin bannaanka ayay ka tahay. Midda labaad, waxay aamineen inay ammaan ku yihiin haddii ay dhacdo in ay booliska kala kulmaan weerar. Waxaa loo isticmaalay isku daygii afgambi 35 diyaaradaha dagaalka iyo 70 helikopter. Intooda badanna waxay ka soo kaceen saldhigga hawada afraad ee caasimadda Ankara, saldhigga hawada labaad ee magaalada Izmir, saldhigga hawada sideedaad ee magaalada Diyarbakar, iyo saldhigga hawada sagaalaad ee Balikesir. Bartamihii habeenka waxa uu soo wacay dowlad Baxjali, gudoomiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka Ra'iisul Wasaare bin Cali Yildirim, si uu u caddeeyo taageeridiisa xukuumaddii la doortay iyo diididiisa afgambiga. Waxaa xiga wicitaan u eg waana Kamaal Kristaalool, gudoomiyaha xisbiga jamhuuriga cilmaaniga ee mucaaradka ah. Su'aashu ma ahan keliya in la beegsado Sayid Erdogan madaxweynaha jamhuuriyadda ama xisbiga talada haya. Isku daygani waxaa lagu beegsaday dalka Turkiga oo dhan. Bilowgii hore waxa uu yiri hoggaamiyaha xisbigu, aan joojinno kalaabasho la'aan afgambigan, waxaan isku daynay inaan ogaano waxa sooba. Kadib markii aan ogaanay inay tahay iskuday afgambi, waxa uu ku dhawaaqay hoggaamiyaha xisbiga waxa uu yahay mowqifkiisa ku aadan fariggelin walba oo dhanka ciidanka ah. Si aan u soo celinno nooleynta nidaam dastuuri ah oo waafaqsan mabaadiida cilmaaniga, dimuqraadiyadda iyo qaanuunka dowladda, si aan u soo celinno maqaamka dowladnimo, taa oo ay waayeen dowladdeenna iyo ummaddeennaba, iyo in ay keenaan nabad iyo xasiloonida caalamka, iyo in la dhiso xidhiir wanaagsan iyo iskaashi la yeesho beesha caalamka. Ciidanku waxay gacanta ku dhigeen xukunka dalka. Booskii uu soo istaagay ee marmareysi iyo hor istaagidiisii tiro yar oo ka mid a suxufiyiinta deegaanka waxa uu madaxweyne Erdogan soo jeedinayaa soo jeedintiisii ugu horreysay, soo jeedin ay ka muuqanin ifteen. Waxaan ku qasbanaanay inaan hadalkaasi aan ku faafino warbaahinta kadib markii ay la wareegeen afgambiyaashu telefishinnadii dowladda, laakiin waxaa naga hortimid mushkilad dhinaca dirista ah. Waxayna noo sheegeen wariyaashu in muuqaalku weyn yahay, internetkuna culus yahay. Xilliga oo aan aad u xanaaqsanaa sababta dirista fariinta oo daahday awgeed, waqtigu ma ahayn mid noo wanaagsan. Waaba tan Marwahanda Firat oo soo wacaysa maamulaha xafiiska madaxweynaha mudane Xasan Dogan. Waxaan ahaa mid laba jeer wacday maamulaha xafiiska madaxweynaha, wuxuuna ii sheegeen fariinta madaxweynaha ayna soo gaari doonta mar dhow. Markii ay nagu soo daaday fariinta, waxaan ku celiyay wicitaanka, waxaana ku dhahay Sayid Xasan, waxba nama soo gaarin. Madaxweynuhu si toos ah noola hadlo, wuxuu igu yiri waan weydiinayaa waana kugu soo celinayaa. Hal daqiiqo kadib wuu igu soo celiyay oo wuxuu igu yiri wuu ogolaaday madaxweynuhu. Sideen kulanka u qaabilnaa? Wuxuu weydiiyey brograamka Skype laakiin iguma jirin telefoonka. Waxaan ku yiri waxaan haystaa brograamka FaceTime, sida ayaan isku raacnay inaan ku wada xiriirno xilligaas. Xilligaas waxay ahaayeen shacabka Turkiga kuwo u baahan fariin cad oo ka hadlaysa waxa socda, waxaana laga maarmaan ah in ay fariintaasi noqoto mid ka timaada qofka ugu sarreeya waddanka oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda, inayna gaarto fariintu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay ahaato cod iyo muuqaal intaba.
وأن تكون بالصوت ساي الدريمان إنه عاف ما تقوى وحانا حلق أسقادنا في رد تليفونك خلو سودا ومذنى مذحوين وانكم مقلنا قلبون أكسن قلبون أكسن مذنى سودا وو قلبون أكسن دبعا وحا سعودها بينكن ودغدغاق معارضة واي سمين ايان كوح ير او كل حجر تعيدن كقلب كسيدا وحان ربا انان شعب كايغا اوغو ييرو وحان اوغو باقيا شعب كينا انا يسوغو صوبحان قوبها اي ايربو ردبا دمانتين وحان نهاي سيدا هال شعب انا يسوغو صوبحان قوبها اي ايربو ردبا مدالباد تردن ير مدافيع دادا يتانقيا دودا يكهري ما شح شعبك أنيقو ما أنا أقون سن مالنا أود كسر رئيس أود شعبك هذه سسها علاقة يا صاح. إذا صح التعب. شعبك التركي وحي عين كوا وشي هبينكس. جنونه في. قارها مركي مذحين ولا الله كذب. بعد كلمة الرأي. وحنا هلكاس كجرت قناع الشعبك. عتون لدى الشعب. نديبكن كلي أوصناهين كوا هذا جولان. سفقط من جماعة جو. بس وياي وير الرجال بين. هجوم غربي. إسرائيل أمريكا يا يورب لمانتو. فكل. وحي عين كوا وجوه صعلة. سكمنا دين قف إياه كم يدخل أنا دين. إنهم خدعنا. markii aan akhriyay afgembiga ay sameeyeen ciidanka ee ka dhanka ah xukuumadda Mandaras waxaan ahaa mid isweydiiya mar walba maxay dadku uga hor imaan waayeen maxay u hor istaagi waayeen afgembiyeyaasha waxay aaminayeen in waxa habeenkaasi socday gaar ahaan kadib markuu madaxweynuhu la hadlay waxay shacabku ka gudbeen xaaladahaas midaas oo haraysay sanado badan wayna ku guuleysteen dhab ahaantii wadada wadanka ee u dhow xarunta amniga ee Istanbul waxa ka bilaabatay hawlgalkii ugu horeeyay ee xirxirista ciidankii afgambiga oo ay xireen booliska iyo dadku waxay isku dayeen helicopterada afgambiyeeshu inay ku degaan dusha xarunta amniga ee Istanbul laakiin way ku fashilantay kadib markii ay xabadeen boolisku waxayna isku dayday inay ku soo degto goob la dhigto gawaarida oo u dhow xarunta halkaasna waxa ku soo xamay dadkii waxayna istaajiyeen gawaaridooda wayna u diideen inay soo degto waxay bilowday inay rasaas ku furto dadka waxayna halkaas ku dileen laba qof oo yaraan waxayna u muuqdeen markii ay ogaadeen in taangiid is dhiibeen kuwa go'aansaday inay baxsadaan halka uu hadafka ahaa inay ku kulmaan laga awood xarunta amniga si ay ula wareegaan waxaa laynagu amray inaan ka hortagno helicopterada waxaana noo yimid mid ka mid ah jarnaalada waxa uu inoo sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen xukunka hadafka dhabta ahna uu yahay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu waaweyn dowladda mana ahan argagixiso ma jirin cid diiday ciidamadii la socotay laakiin helicopteradu ma aysan imaan waxaana halkaas ku sugnay in ka badan nus saac ka hor inta aysan soo kicin waxa cad in aysan haysan macluumaad xaddidan oo ah booska hoteelka uu ku yaallo kahor inta aanan ka bixin waxaan aragnay saddex helicopter oo ku dul wareegaya dusheenna waxaan aaminay inay weli ku jiraan hawshooda baaritaan ee ugu dambeeyay kahor inta aysan fulin weerarka kadib markay duqeyeen xarunta amniga ee Ankara diyaaradaha F-16 waxaa gudaha u galay 8 ka mid ah taangiyada waxay bilaabeen inay rasaas kor u ridaan si ay noo cabsi geliyaan waxay tiradeen waa mid aad u yar mid ka mid ah saaxiibadeena waxa uu lahaa cod aad u dheer waxa uu bilaabay inuu u dhawaaqo iyaga sidee rasaas ugu rideysaan shacabka iyo booliska shacabka waxaanu bilaabnay inaan u sii dhawaano iyaga si kadisa waxay bilaabeen inay rasaas noogu soo ridaan si toos ah annaga si dhaqso ah waxay ku dhaceen laba ka mid ah saaxiibadeen mid ka mid ah waxay ugu dhacday madaxa midka kalena xabadka
Dur ambulans gönderiyorum. Dur ambulans gönderiyorum. waxaan la socdo general Omid Doomdar galab wanaagsan galab wanaagsan mudane waxaan ahay general Omid Doomdar taliyaha ciidanka koobaad waxaan hadda la joogaa duqa degmada waxaan rabay inaan dhaho dhaqdhaqaaqani ma taageerayo ciidamada qalabka sida waa koox yar oo ciidanka gudihiisa ah annagu ka taliyaal ahaan gudoomiyaha iyo laamaha amniga waxaan qaadaynaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ha walwalina kadib markii aan hubsanay in jarnaalku uu ku sugan yahay goob aamin ah uuna la soo xiriirayo gudoomiyaha Istanbul waxaan ka dalbanay gudoomiyaha inuu gaarsiiyo inay lagama maarmaan tahay inuu soo baxo oo uu la hadlo warbaahinta uuna muujiyo inuu ka soo horjeedo isku dayga Afgembiga taasna waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhacay taa oo ka ciyaartay dowrka dagaalka nafta iyo warbaahintaba ee aan samaynay habeenkii Afgembiga waxaan dhignay ilaa 4 jiho diyaaradaha helicopterka oo aan hayn halkaan joogno min haythuna dalaman aidin budrum wa azmir waxaan u dirnay 4 taas aerobod diyaarada caadi ah oo aan ahayn kuwa madaxda waxaan kornay helicopterka annagoon cidna u sheegin halkaan u jeedno waxaan go'aansanay inaan aadno dalaman waxay diyaaradii ku degtay halkaas sidoo kale annagoo cidna u sheegin halkaan u jeedno waxaan go'aansanay inaan aadno Istanbul dabcan waxaan ahayn kuwa ku socda darar qarsoon si uusan raadaarku noo helin kadib tagistiisii Erdogan ku dhawaad 15 daqiiqo halkan waxaa ku soo degay 3 helicopter oo ka yimid dhinaca badda ciidamadu way soo degeen waxayna u jihaysteen dhanka hoteelka kaa oo ka fog ku dhawaad 400 mitir halkan waxay israsaaseeyeen booliska waxayna raadiyeen madaxweynaha iyagoo halka ku dilay 2 booliisa ka hor inta uusan u cadaanin in hadafkoodii meesha ka tagay waxay ka soo galeen albaabkan kadib markii ay jibiyeen silsiladihii iyo qufulkii ku xirnaa yani shu zinjir war ama bu zinjiri herhalde şey yap kırıyorlar tamam mı buradan waxayna ku soo socdeen wadadan qadamu fi hada tariq ma si toos ayay u bilaabeen furida xabadaha markii ay soo galeen hoteelka helicopteradu maba aysan joojinba xabadaha haa laakiin xabadahoodu cidna kuma dhicin ma garanayo halka ay ku dhacayeen xabadahaasi waxaan u malaynayaa in ay ka rabeen kaliya cabsi gelinta iyo cabsi gelinta booliska si ay ciidamadu u soo galaan hadaba waa nooc ka mid ah qorshaha ay ku soo geli lahaayeen haa sidaasi ayuu u muuqdaa ama waxaa laga yaabaa in ay ka rabeen inay foodayaan booskan waxaan isla qaadanay guddiga dhexe ee xisbiga in furitaanka baarlamaanka saacadan inay noqonin tallaabo aad muhiim u ah si looga hor imaado afgambiyaasha halkan ayay ka go'daa rabitaanka shacabku waxaan la xiriirnay xisbiyada mucaaradka ah waxaanan gaarsiinay inaan innagu u jeedno baarlamaanka waxaan ka dalbanay iyaga inay nagala soo qayb galaan kulanka haddii ay nagala qayb galayaan diiditaanka afgambiga waxaan u mahadcelinayaa dhammaantood halka aysan ka soo dib dhicin inay noo imaadaan annaga markii aan soo gaarnay ismaha magaalada Istanbul waxaan iri waxa ka socda halkan waa dagaal dhaba qultu inna ma yajri huna hiya harbun haqiqiyya dhawaaqa xabadaha la riday waxa ka maqlay meel walba laakiin in yaro ka mid ah dadka waxay ahayn kuwa laabanay tarajaun
waxay ahaayeen kuwa nagu soo gana xabadda iyo gaaskaba habeenkii oo dhan, laakiin dadku waxay ahaayeen kuwa aan la celin karin si walba. Uma imaanin halkan suxufi ahaan, laakiin waxaan u imid muwaadin difaacayo waddankiisa oo kale. Waxaan ku ballannay dhexdeenna habeenkaas inaan istaajinno afgembigan ama aan dhimanno dhammaanteen. Kani waa mid ka mid ah qolalka ilaalada gaarka ee madaxweynaha, ku dhawaad 5 ama 6 iyaga ah halkan ayay joogeen. Waxay u muuqataa in iyagu ay halkan ku soo urureen kadib dhacdooyinkii habeenkaas. Haa, sidaasi ayay u muuqataa. Qolkan waxaa ka dhacay dagaal weyn. Waxa ay dalbadeen afgembiyaashu in ay isdhiibaan ilaalada madaxweynaha. Sidaa ay tahay, tiradoodu waa yarayd. Intooda badan meesha way ka tageen kadib markuu baxay madaxweynuhu, laakiin iyagu way diideen inay isdhiibaan. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynuhu ku soo wajahan yahay Ankara, isla wakhtigaasna waxay sameynayaan ciidamada gaarka ah ee raacsan booliiska inay amnigiisa sugaan eeroboodka Taato, iyo xirxiridda ciidamada afgembiyaasha iyo kala wareegidda maamulkiisa. Diyaaraddii madaxweynaha waxay ka degaysaa eeroboodka Taato iyadoo hawada ay marayaan diyaaradihii afgembiyaasha. Maamulka amniga ee Istanbul waxa uu ka qayb qaatay guulaha ugu muhiimsan. Ma aysan la wareegin sugidda iyo maamulidda aeroboodka Ataturk kaliya, balse sidoo kale gudaha aeroboodka iyo hareerihiisaba waxay ka sameeyeen howlo fiican. Mana aanan soo degin ilaa ay noo xaqiijiyeen in aeroboodku yahay amni. Iyadoo ay socoto howlgallada lagu xirxirayo ciidamada afgembiga waday goobo badan oo kala duwan gudaha Ankara iyo Istanbul, waxaa siyaadeyso ficilada ay sameynayaan diyaaradaha afgembigu. Halkan waa goobta ay degan yihiin ciidamada gaarka ah ee raacsan booliiska Turkiga. Waxaa lagu dilay in ka badan 50 booliis ah. Waxay ogaadeen in ciidanka gaarka ah ee raacsan booliiska inay u keeni karaan khatar, maxaa yeelay hubkoodu uu kala duwan yahay. Waxayna haystaan helikabtero iyo hub ay macquul tahay in loo maleyn karo kuwa culus noocyo ka mid ah, maxaa yeelay diyaargarowgoodu uu ka fiican yahay in badan oo ah ragga kale ee booliska ah. Sidaa darteed ayay u go'aansadeen inay burburiyaan saldhigooda weyn, waxayna dareensanaayeen in afgembigoodu noqday mid fashilmay. Halkan waxaa ka dhacay waxa lagu tilmaamo dhacdo midda ugu xumayd, waana mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee isku keenida atraagta si looga hor yimaado afgembiga. Hadafka afgembiyaasha ee baarlamaanka ama golaha ummadda Turkiga sida lagu magacaabo halkan waxa uu shoog weyn ku riday shacabka Turkiga. Qaraxa kadib waxaa meesha ka buuxsamay boor iyo qiiq, laakiin sida oo ay tahay saaxiibaday way sii wateen dooddooda. Laakiin daqiiqada kadib waxaa nagu soo dhacay bamka. Xilligaana qof walba waxa uu dareemay in ay laga marmaan tahay inuu aado meel badbaado ah, diyaarna umaan ahayn sidan oo kale, ilaa aan garan weynay sidaan u aadi lahayn boos nabadgelye ah. Looma isticmaalin intay jirtay taariikhda Jamhuuriyadda Turkigu.
إنها حالة من الجنون. وحالد والية ها وحالد والية سورقل ماهن إن قف أقلي له وكسيجرو قصرها بارلمانكا ما هو سند عن تاريخها أفجمية دي تركيا يحتها دقائق قليلة كسور جدي عيدن كي عثمانيين تا إنه ضع وحش بهاي مدن أقلي مشابه كبدا سيدا أركتيد وحي جبيان قفولكي هل كان أيينا سوغلين بوس كان وحان أقار يالني سيدي حافيس أهان مدحوينوه شاقي ديسا إيو إنو كقابلو مرتي ديسا كان نوع مسجد كي مدحوينها إيو مرتي ديسا سيدا أن أقنهي وحي كابحين إياغو أن قالين فيلادا تا أو أن أقار يالني مدحوينها وحي إسلها يان هل كان أيو دقينيهي دبعا هل كان كمدعين وح إسكهوري مادا هل كان عيدي مجوغين لكن ما قرانا يو سببتا سيدا أن أردان حبادها أغو فران مسخوشا فيري waxa laga yaaba in ay isdhaheen midkood ayaa halkan isku qarinayo ama waa inta oo ay aad u xanaaqeen kadib markii ay ogaadeen in madaxweynuhu goobta ka tagay wixii ugu weynaa ee habeenkaasi ka dhacay gudaha Istanbul waxay ka dhaceen afaafka hore ee magaalada waxa dhacdadan ku geeriyooday 17 qof gudaha magaalada in ka badan 100 dhaawac oo 20 ka mid ah yihiin shaqaalihii degmada ayaa iyaguna ku jiray waxay u badan tahay in dadku ay qaabileen iyagoo tiro badan si ay ugu hor yimaadaan afgambiga mana aysan sugin inta ay ka imaanayaan ciidamada gaarka ah kuwa oo ugu dambeyn la wareegay goobta gacmaha ayay gadaal noogu xireen waxayna noogu goodiyeen hubkooda waqtigu wuxuu ahaa mid aad u adag oo uu ka buuxa qarow waxay noogu goodiyeen hubka waxayna iga rabeen aniga inaan u akhriyo bayaan kadib markii ka soo laabteen la wareegida TV-ga dawladda waxay isku dayeen afgambiyaashu inay qabsadaan satarleedka Turkiga ee Turkisaad iyo gacan ku hayntiisaba kadib markii ay la wareegeen xarunta Turkisaad waxay isku dayeen inay gooyaan dhammaan isgaarsiintii TV-yada idaacadaha iyo internetkaba laakiin waxay ku fashilmeen ma uusan ahayn agtooda quwara garanaysa isticmaalka qalabkan waxa cad in ay iyo qorsheynin midaasi aqligooda yar ayaa ka dhigay inay hilmaamaan inay jiraan 19 TV-yada gaarka ah kuwaas oo ka ciyaaray door muhiim ah wacyigelinta iyo dhiirigelinta muwaadiniinta si looga hortago afgambiga. Kadib markuu isdhiibitaankii ugu horeeyay, waxay safkooda ka dareemeen niyad jab, waxaana sii socotay isdhiibidooda. Saacadu markay ahayd 3:15, inta badan taangiyadu waxay isku soo dhiibeen dadka iyo booliska. waxaana kaliya haray mid ay ku jireen ciidamadu kuwaasna isma ay soo dhiibin ilaa ay rasaasiyeen ciidamada gaarka oo ay ka dileen 3 ka mid ah waxay bilaabeen helikabtarada afgambigu inay beegsadaan madaxtooyada jamhuuriga waxaana u soo jawaabay qaar ka mid ah ilaalada ciidanka dhulka waxaana isku daynay inaan soo ridno mid ka mid ah wakiilna nusqi taahdaha way carareen mana ayna soo rogaal celinin intaa kadib waxay soo direen ciidan infantry sida ay isku dayeen 2 taangi iyo 3 gawaarida ciidamada qaada oo ay ciidamo ka buuxeen si ay u gaaraan albaabka dambe ee qasriga madaxtooyada waxaana hortooda istaagay dad badan oo ku soo xoomay in aysan ba gaarin ciidanka ilaalada qasriga albaabka hore ee qasriga madaxtooyada waxaan kula kulmay maxamed kaa oo ka soo baxay isbitaalka waxaana u yimid inuu soo booqdo booskii uu ku sugnaa habeenkii afgambiga oo dhan dhaawacna uu ka soo gaaray isaga iyo 2 walaaladiisa ah kuwii rasaasta ku soo furay xaggeena ma ayna ahayn ciidamada balse waxay ahaayeen ciidamada tababar sare leh
way dhaawaceen wayna dileen tiro badan laakiin midaasi waxay siyaadisay carada dadka booliska waxay naga dalbadeen inaan sugno waxaan u nimid inaan dhimano oo aan nafteena u hurno waddankan hoggaamiyaha mas-uulka naga ah waxa uu yidhi qofkii loo baahnaa waa uu ka tegay hoteelka waa inaan si dhaqso ah uga tagnaa booska laakiin markaan u dhownahay booskii laynaga rabay ee ay naga qaadi lahaayeen helikabtaradu waxaa la kulannay rasaas laynagu soo riday waa la dagaalannay iyaga waxaana u cararnay gudaha hoteelka waxaana ka baxnay albaabka dambe ee dhanka badda xiga halkaas ayay isku dayeen helikabtaradu inay ku soo degaan si ay inoo qaadaan laakiin way ku fashilantay xabadaha oo aad u badnaa wayna tagtay intaa kadib waxaan ku qasbanaanay in aan u cararno meesha geedaha badan ee u dhow beerta hoteelka markii aan maqalnay codka rasaasta helikabtarada waxaan la xidhiirnay madaxda amniga iyo ku-xigeenkiisa waxay nagu dhaheen hawalwelina waxayna noo sheegeen in koox ka mid ah ciidanka gaarka ah ee raacsan booliska in ay ku soo socdaan waddadooda ilaa marmaris afgembiyaashu halkan waxay joogeen ku dhowaad 2 saac kadib markii ay ogaadeen in madaxweynuhu halkan joogin way tageen si kadis ah waxaan maqalnay codka rasaas badan taa oo aan ka fogayn hoteelka waxaan aragnay helikabtaro isku daya in ay degaan rasaasna ridaya sidoo kale waxay u muuqataa in ciidamada gaarka ah ay u galeen dhufays dhaqdhaqaaqani waa ihaanaysi ama dullayn waddanka ah waa dhaqdhaqaaq mucaarada dabcan waxay bixin doonaan qiimo culus beddelka ay ihaanaysteen ama ay dulleeyeen waddanka waxaan go'aansanay annaga oo ku sugan xarunta inaan qorno warbixin aan isla wadaagin dhammaan axsaabta baarlamaanka si looga hortago afgembi waxaan bilownay inaan qorno inta ugu muhiimsan ee aan isku waafaqnay qorideeda subaxiina waxaan dhammaynay ansixintiisii u dambaysay waxaa soo baxay bayaankii la isla wadaagay intaa kadib anigu waxaan ahay hooyo dhashay askari fadlan ilmahaygii oo badbaadiya naftiinna oo isa soo dhiiba ha samaynina sidaas xasuusta shuhadadii saarii kamiish waxay naftooda u hureen waddankan dartii ha kala qaybinina waddankeenna mid ka mid a dhallinyarada ayaa koray mootadiisa waxa uuna nagu yidhi inuu aadayo si uu ula hadlo qaar ka mid a ciidanka booliska xoogaa kadib waxay nagu soo rideen hoobiye midkaa oo ku dhacay meel noo dhow markii aan arkay jirkii dadka oo kala go'ay waxaan dareemay sidii annagoo joogna suuriya waxaan isku dayay inaan badbaadiyo dhaawacyada waana yaabay markaan arkay jirka wiilka oo isbedelay dhammaantiis Hepiniz hoş geldiniz. Ben Orgenel Ümit Dündar. Son gelişmelerle ilgili olarak sizlere bazı bilgileri ifade edeceğim. Waxaan dareemay in dhiigga shahaadadeena bilaash u daadan markii aan arkay in ciidanku ay isu soo dhiibayaan taasi waxay ahayd go'aankii asxaabteeda laakiin dhammaanteen waan guulaysanay habeenkaas kadib markaan badbaadinay waddankeenna iyo dadkeennaba
كدي مركي اي سود عضي بمبذي كوباد وحي بلابين انت بدن دادكو اني كسو فوغانيان بوسكي قرحا وحي كسو عضي بمبذي لباد حلكي اي دادكو اجيهيستين وحن آميني إني كاربين إن أي ديلان إن بدن أو شعب سيدا أيو أرنكو كود لماذي إياغو أو إسكو دايايا إني أرسدان حكومة دي أي دورتين أمدني سي أمامو شو هادا ومس شقد يدا حيستا بدحوين هي أي شعب كوكوسو دورتين عد غاريا كنتون يلابا بغول كيبا سيدو أكالي ومن شقدي سوتا amarka duqeynta saldhiga diyaaradaha ee Akinjilaar waxa si toos ah u bixiyay madaxweynaha jamhuuriyadda aniguna waxaan ahaa dhinaciisa markii uu amarka siinayay madaxa shaqaalaha waqtigaasi oo ahaa general Awmid Dandar sababtu dabcan waa in saldhiga waqtigaasi ma aysan ahayn kuba is soo dhiibaysa dhameystiran waxaan halkaas ka zuulin qaar ka mid ah diyaaradaha oo ku jiray gacanta afganbiyaasha mid ah oo laga yaabo inay ku sameeyaan isku dayo cusub oo afganbiya waxa soo shaac baxday in gaashaan la dhexe Levant Turka saacadu markay ahayd ku dhawaad 3:00 subaxnimo oo qayb ka aha isku dayga afganbi waxa ka sii dhex socday saldhiga xirxirida ciidankii kala qayb galay afganbi waxana bilownay inaan eegayno midba midkeena kale waxana ku dhalatay dhamaantood xaaladda isdiibida ah maxay yeelay afganbigu wuu fashilmay intaas kadib waxaan go'aansanay inaan isdiibno waxaanan dalbanay wakiil kamid ah ciidamada si aan nafteena ugu dhiibno isaga sida ayaana iskugu dhiibnay koox koox صادق كراوك لو مدحا كلية دا سرية قوتو مراد فرتساع مدحا سردونك ملتريغا ايبادا سرية قوتو إحسان بكار مدحا واحد وحبرشادو يدق دقاقيدا ملتريغا بادا سرية قوتو مصطفى أوسوي مدحا سردونك ملتريغا تركيغا سرية قوتو أكان أوستو حري سرى وكمي دا قلاها شورة دا ملتريغا جنرال saacadii hore ee maalinta waxa uu jawigu ahaa mid lagu mashquulsan yahay wixii socday saacadii habeenka waxay dhigaysaa dhamaadka sheekada fashilkii afganbiga ee Turkiga dhacdooyin dhaliyay shaqooyin badan oo ka dhigtay bartamihii July habeenkii ugu dheeraa iyo afganbigii ugu yaraa gudaha taariikhda Turkiga qofka ugu horeeya ee wax qabta waa madaxweynaha hoggaamintiisa jaceylkiisa ay jecel yihiin shacabku iyo ku tiirsanaantooda iyo kalsoonida weyn ee uu ka haysto dhanka shacabka taas oo muddo sanado ahba soo socotay sababta ugu muhiimsan waa in afganbigan uusan ahayn mid u qorshaysan ciidanka dhammaantii mana aysan ku guulaysan inay gaaraan madaxweynaha jamhuuriyadda Turkiga guushana waa horistaagii shacabka Turkiga culayska dhiibka iyo rafaadka uu u geystay shacabka afganbiyadii hore iyo guud ahaan waddankan ayaa dadka ka dhigay inay qaataan go'aan maxaa yeelay ma doonayaan inay ku noolaadaan arrinka mar labaad si uu guuleysto afganbi walba oo caalamka ah waxaa lagama maarmaan ah inuu soo maro caqabada dibadda ah iyo caqabada gudaha ah gudaha waa inaysan jirin cid ama qof
diidaya afgambiga mana u sugnaanin afgambiyaasha awood siyaasi ama shacab oo ay ku tiirsan yihiin kaliya waxay ku tiirsanaayeen banaanka waxayna ku dhaheen waxbaha ka biqina anaga ayaa idinla jirna inta badan waa la isku khilaafsan yahay sababta kaliftay fashilka afgambigan laakiin waxaa sugnaaday turkida maanta agtooda inay iyagu ku guuleysteen dhammaantood imtixaankii dimuqraadiyadda gudahan daawadaalinta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkii telefishinka aljaziira uu ka diyaariyey isku daygii afgambi ee ka dhacay dalka turkiga sanadkii 2016 barnaamijka daawadayaal waxaa idin soo saaray idinla socodsiinaya anigoo cabdiqani sheekh xaliya intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno dhammaanteena isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu